سعودي عربية استراتيجية دهان إيو مالية دهان با ودن مهم او قبل كبارية دحا ودن كاسي سنده اوغودن بي آد ايا لوغو لولمي او حايسكو هاي مريكن كا او استراتيجية مركو رنتا اسبايس وين او سعوديان كالي حي مركة دمينتان وحاكو سابيرا ودامادا جاينا هاي روشكا او اياغانو كو حايستو سيدي اي قبل كاسي اسوهيل لحايين اما اوغيران سعودي عربية اي اولا وريقي لهايين ميلاها اوغو بادان اي لغا سوغالي سعوديان كه وايز بدل كه او دمع سنيا حي محمد بن سلمان دحل سوغاها ودن كاسي سعودي عربية اسلامر كانا اهنين كهدا اوغو او ود بادان ودن كاسي سعودي عربية او اسكا بقر كه مدام ابيس بقر سلمان او يهيقف اسكا تعبان او سري ريالا سعوديان كه maalmihii ugu dambeeyay ka arahan maxamed bin salmaan siyaasadiisu waxay ahayd in la furfuro dhaqaalaha la raadiyo ila kala duwan oo dhaqaalaha laga sameyn karo halkii markii hore lagu koobnaan lahaa dollarka iyo shidaalka oo kaliya wadankii ugu horeeyay ee uu xiriirka la sameysto waa wadankaasi jeenaha waxyaabaha ku heshiyeen waxa kamida in lagu kala beddesho lacagaha labada wadan waa riyalka wadankaasi Saudiiga iyo yanka wadankaasi ama wanka wadankaasi jeenaha hadaba waxaan isweydiinaynaa suuudiyanku muxuu bilaabay inay dhabarka u jeediyaan mareykanka iyo isticmaalka dollarka dadro waan muxuu yahay eraygan cusub ee uu ku dhawaaqay wasiirka warshadaha ee wadanka suuudi arabiya oo wareysi siinay wargeys ka soo baxay wadankaasi Faransiiska wasiirka warshadaha ee wadankaasi suuudi arabiya ayaa waxa la weydiiyay su'aal ah hadda wixii ka dambeeya shidaalkiina ma waxaad ku bedelan doontaan lacag walba oo aad aragtaan gaar ahaan lacagta wanka ee wadankaasi jeenaha u leeyahay waxa uu yiri waxaan tijaabineynaa waxyaabo tiro badan ma jirto sabab aan dollarka kaliya ugu lagu xirnaano cid walba lacagta ay haysata ayaan wax uga iibsanaynaa ereygaas waxa uu ku dhacay dhagaha wadankaasi Mareykanka waxaana uga dhignaa falaarkaga dhacday wadnaha oo kalento sababtoo ah dollarka oo laga guuro macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhaqaalaha wadankaasi Mareykanka oo duulaan lagu soo qaaday Mareykankana kama aamusi doonaan hadaba shiinaha ma difaaci kara Saudiiga Saudiiga maxaa ka halaabaya hadii uu Mareykanka dhabarka u jeediyo ma wuxuu noqon karaa wadan daba socda maslaxadiisa oo dhamaan saaxiibada oo dhan isku wadan kara sida hadda Turkiga ay sameeyneyso oo kale oo saaxiibadiisa oo dhan uu isku wato hadii Mareykanka isku dhacaan maxaa ku dhici kara Saudiyaanka Trump mise Biden labadooda ku ayuu kala taageersan yahay waa su'aalaha aan rabnay in aan ka jawaabno falankeynteena maanta tusaale ahaan Chinese-ka loogama baranayn inuu saaxiibadiisa caalamka u difaaco dhanka kalento Saudiyaanku wali isku ma aysan dayin inay waligood dabarka u jeediyaan Mareykanka oo wixii ka dambeeyay dagaalkii Carabta la gashay Israa'iil sanadihii 1970-yadii waxyaabaha lagu heshiiyay oo caalamka oo dhan dhaqaaleysa u jeestay dagaalkii labaad ee adduunkaana uu qayb ka ahaa waxa kamid ahaa in dhaqaalaha adduunka la dollareeyo wax walbana dollar lagu kala beddesho Saudiyaanka taas beddelkeedana waxaa loo balan qaaday in amaankiisa la difaaci doono marka waxa la leeyahay Trump fikran ahaan wuxuu iska aaminsan yahay in cunaqabateynta adduunyada lagu sameeyo la iska dhaafo sababtoo ah waxa uu leeyahay taas waxa uu dhibaato u keenaysa dollarka dadkuna waxay raadsan doonaan meel kalento oo ay kaga baxsan karaan cunaqabateyntaasi waana mid hadda dhaqdhaqaaqeeda uu bilowday maxamed bin salmaan siyaasad ahaan waa nin furfuran dhaqaale ahaan waa nin furfuran waxa uu leeyahay aragti lagu magacaabo 2030 oo ay in adduunyada ay hoggaamiso wadanka Saudi Arabia gaar ahaan bariga dhexe oo la iska dhaafay ku tirsanaanta shidaalka oo kaliya oo Saudiyaanka ay abuuraan fursado kalento oo tiro badan oo ay wax ku qabsan karaan dhaqaalaha ay ku abuuri karaan xilligii badro dollarka lagu kala iibsan jiray dabcan waxa uu soo bilowday kadib dagaalkii 70-yadii carabta iyo Israa'iil dhaxmaray Mareykanka waagaas waxa uu damaanad qaaday in Saudi Arabia ay amaan heli doonto lana difaaci doono taas beddelkeedana waxa uu ka sameystay saldhigada ugu waaweyn ee uu ku leeyahay wadamada khaliijka gaar ahaan wadamada carabta cunaqabateynta cabsi badan ayay keentay tusaale ahaan hadda Raashiya marka ay ku duushay wadankaasi Ukraine cunaqabateena wale ayaa la saaray sidoo kale inta Iran cunaqabateena ayaa la saaray Brazil iyo Venezuela cunaqabateen ayuu saaray Mareykanka marka Mareykanka cid walba oo isku dhacaan cunaqabateen ayuu saaraya dollarka uu haysta ayuu ka xayiraya kadibna lacagta wadankaasi ayaa dhulka ku dhacaysa hadaba taasi waxay walaac ku muujisay wadamo badan oo caalamka waxayna yiraahdeen inaan Mareykanka ku tirsanaano horta miyaan ku qasbanahay meesin jirinta laba kalenta oo aan qaadi karno oo aan kaga xoroobi karno
in Mareykanka aan ku jirno dhaqaale ahaan asagu uu gacanta nagu hayo waa mid ka intii in lagu fikiro in la abuuro isbahaysiga loo yaqaan BRICS-ka oo ay hoggaaminayaan wadamada Brazil, Russia, India iyo wadankaasi China waxayna ka fikireen in ay ayaga dhaxdooda lacagahooda wax ku kala iibsadaan oo lacagaha wadamadooda ay xoog u yeelan taasii waxay ka dhigan tahay xataa hadii cunna qabateen la saaro wax dhibaato uma keeni doonto madaxweyne Trump intii ololaha doorashada ku jiray asagoo meel fagaara ka hadlay waxa uu yiri intii aan ahaa madaxweynaha wadankan Mareykanka kal hore inta uu san Biden xilka ka qaadin ka hor waxaan ahaa madaxweynihii ugu badnaa ee adeegsaday cunna qabateenta laakiinse waxaan ogaaday cunna qabateentu in ay qiimaha ka qaadayso dollarka waxaana kamid ahaa madaxweynayaashii adeegsan jiray laakiin hadda hadaan guuleysto waan joojinayaa in aan dadka cunna qabateenta dhinaca dollarka saaro xataa haddii aan cunna qabateen saarayna si kale inta ayaan u saarayna laakiin aan u ogolaanaynaa inay dollarka ku sii adeegtaan sababta taas waxay sare u qaadaysaa dalbashadiisa waxayna sare u sii qaadaysaa qiimihiisa wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal oo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ka warama kana mid ah wargeysada ugu afka dheer ee waddanka Mareykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay 200% shidaalkii sanadkii 2023 adduunyada lagu kala iibsaday luguma kala iibsan lacag dollar ah ee waxa la isku dhaafsaday lacagaha maxalliga ah ee wadamadaasi ay leeyihiin taasi cabsi weyn ayay ku abuureysaa Mareykanka iyo dollarkiiba waqtigii hore waxa wax lagu kala iibsan jiray lacagaha dollarka laakiinse markii una qabateynta la saaray wadamada Iran iyo Ruushka iyo China oo dhamaan isticmaali jiray lacagaha dollarka hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan lacagaha maxalliga oo xataa wadamada ay wax ka soo iibsanayaan ee lacagahooda localka ku kala iibsadaan maadaama dollarku uu ku yaraaday laakiin arinta hadda halkaasi waa ka fogaatay oo xataa Saudi Arabia, Imaaraadka, Brazil, xataa India ayaa bilaawday inay isticmaasho oo ay wax ku soo iibsato lacagaan dollar ahayn maxaa ku muuqda marka wadamada dhaqaalahoodu ugu waa isla markaana kobaca uu sameeyay dollarka waa ka sii guurayaan Shiinaha waa macaamilka ugu weyn ee Saudiiga naftada ka iibsada wuxuuna wax uga iibsadaa lacagta waddankaasi China halka lacagta China ay tahay lacagta ugu weyn ee hadda tartanka kula jirta dollarka marka meesha laga saaro marka arintaasi markii laga fiiriyo Saudiiga howl weyn ayuu u qabtay waddankaasi China laakiin dhibaato weyn ayuu u geystay oo waxa uu sameeyay raali kama aha waddankaasi Mareykanka dhaxda ayuuna dhiiqo uga jira waxaana suuragal ah in Mareykanka ay ku ciqaabaan tusaale ahaan in xuutiyiinta lagu soo diro shiicada tirada yar ee waddankaasi Saudi Arabia degan in lagu soo diro oo lagu kiciyo waxa kale oo suuragal ah xataa qoyska reer Aale Saudi ee waddankaasi Saudi Arabia maamulaya in dhaxdooda xurguf ay ka bilaabato oo la isku dhaxdiro oo qaarkood oo Mareykanka gadaalka istaago laguna dhiirigeliyo in ay meesha ka saaraan Maxamed bin Salman waxa xusid mudan in Shiinuhu u yahay waddanka uu hoggaaminayo kooxda loo yaqaan BRICS-ka oo dhaqaalahooda uu ugu xoog badan yahay kuwaasi oo ku heshiiyay in wax walba ay isdhaafsanayaan ay ku sameeyaan lacagahooda maxalliga oo aan dollarka ahayn Saudiiga dhawaan ayay ku biirtay BRICS iyada iyo wadamo kale inta oo Carab iyo Cajab isugu jira waana araytan kale inta oo Saudiyaanka uu la galayo waddankaas Mareykanka ama challenge